wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhaxay ciidamada dawladda oo kaashanaya kuwa macuusleyda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay qayb ka mid ah gobolkaasi gaar ahaan agagaarka degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qarxay kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Beera Yabaal oo hoostaga magaalada Buule Burde. Kadib waxaa halkaas ka qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo qaatay ku dhawaa 3 saacadood oo xidhiir ah. Abaan duulaha ururka 14-aad ee ciidanka xoogga dalka laba xidigle Cabdirashiid Jeelow ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi. Waxa uu sheegay inay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay kasoo tallaabaan jinka webiga islamarkaana halkaasi ay ku celiyeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkan ay qayb ka ahaayeen diyaaradda dagaal islamarkaana khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab sidoo hadalka uu dhigay. Waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ujeedkooduna uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Hadda waxaa kusugnahay interka kale oo howlgalka laga aadaanaa hadda kusugnahay oo magarka jabku waa dhimmi yahay. Hadda howlgalka hadda saakeysa galagrada holadii oo diyaaraha heegeysana hadda saakee noo imaadeen. Beledweynena waa laga soo baxay, Buule Burdena waa laga baxay. Marka ad hadda iskuutiirna meesha jicigow xagga darada waa laamay. Meelihii dagaaladu ka dhaceen waa sidii xaaladoodu? ma ciidamada shabaabka iyo macuusleyda basmi ahaayeen mise ciidamada xoog ay ku heliyeen? Labada gacbo isugu jirna Abooray iyo Buule Burde aageeda iyo deegaanadii ayaa maamulaya hadda. Waxaa maamulaya dowladda maamulis, laakiin shabaab ayaa joogaan loo sheegay deegaanadii lagu dagaalamay. Shabaab wuxuu joogaa xagga jiiku oo jiciu waaya, waana wax hadda oo labada socdo waaya. Halgaraan lagu soo baxay, Beledweyne lagu soo baxay, Bulugta lagu baxay, maxaas Buukur waa lagu soo baxay, meel lagu soo bixin mare. Waa hadda waa meelaha qaar duqeymo miyaa ka dhacay? Duqeymo halna waa dhacday. Haddana insha allah adiga bardhow waa bilaabanaysaa. Shabaabkii kasoo tallaabay dhinaca webiga iyaga la xaaladooda ka waran webiga waxaan mogtay waxa waaye oo qawaaridi oo dhulkina yaqaana waayo. Marka hadda saas loogu dhaqaajiyo hadda waxa la arkaa maaha oo markaba gudaha iyo guud dagaal culus ma ahayn. Wax iska hormaad kooban wayo waa dagaalku dagaal iyo ha, laakiin ilaa hadda qabiyoodii meeshii laga sheegayo arrimaha hadda toos ugu soconaa hadda. Halkaasaad ku wajahantiin saaka? Ku soconaa wax idinka xarow lagu bilaabay, gaadiidkiina waa dal socya. Marka adiga insha allah shan saac oo maalmood la garo la kala baxaa. Waayahay, waa meelo aad taqaanaan oo nimanku ay ku sugan yihiin soo maahan? Meelo naqaan waa labo buuray ay ku jiraan oo ku ognahay labada buurna xalaab lagu aaday. Haddana waa ku soconaa wadashaqeynta shacabka ka warantaliya wadashaqeynta shacabka idinkala dhexaysa. Walaalay, waa aad bay umaadsiin wado waxa hadda aan raadin oo waxaa sasa nooga shaqeynaaba shacabka. Aad bay nooga shaqeyn. Xaaladda ayaa haatan ahmidaadu kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaas iyo dagaalka xigeyntaba. Si kastaba, Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha uu sida xooggan uga socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waana halka uu ka bilowday kacdoonka haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo muddooyinkii dambe istaageen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa la filayaa in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan wadamada safka hore sida Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Jabuuti. Howlgalkan wejiga labaad waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay koonfur galbeed ee Jubbaland oo ka mid ah meelaha haatan ay ku xoogan yihiin xubnaha Al-Shabaab. Ku dooro xirmada billaha Unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afargees.